السلام عليكم. meeshan waa xoosh xoosh laamiga dharkeeley wuxuu ku egyahay saldhigga dharkeeley ku egyahay saldhigga dharkeeley ilaa xoosh wax laami ma lahan. waxaan ku leeyahay oo aad u jaban tahay wadada sida aan inii sheegi jiray maalin hore oo wadada rafta ahaa jirtay hadda laakiin laami la saaray waatana ayadoo rafa wadadan hadda xoosh waayo. meeshan waa xoosh wadada saanay raf u tahay aad u jaban tahay ilaa iyo meesha ay ugu dambayso wadada ay fiican tahay waa kaasa laamiga saas waayo aan sheega waayo. laamiga markii la maraayo baabuur hadaa wato dib waayo qab hadbuu waxay dadku isku dhufsanayaan. laakiin mar dhow laamiga in la dhisaayo oo la soo dhameystirayo ayaan loo sheegay ka waayo wax dhib ma leh ciladaas maana inta kale oo ka fiican yihiin. laakiin maqaayad weyn restaurant weyn ma leh hal maqaayad oo weyn ma leh oo restaurant oo la kisaayo maasha Allah maqaayad ugu weyn dadka soo waayo. waa kaasa wadadii abdi dheeradan ku soo baxay saanay tahay aad gogo u tahay ilaa meesha ugu dambaysan waa tagaynaa. laakiin waxaan kuu sheegayaa inay wadada meel iska dhibaataysan ay tahay rafkeeda zaa'id waayo. ganacsigeeda waa iska teel caadi wax ganacsi badan hadda ma lahan ganacsigeeda waa iska teel wax ganacsi badan ma lahan. laakiin haddii wadada loo sameeyo waxay noqonaysaa maasha Allah sida dharkeeley haaf ay ka tahay kala wada jiro kale amay noqonaysaa laami haddii loo sameeyo aad u qurxoonaysaa ganacsi badan oo soo biiraayo. mar walbana waxa waayo ganacsiga waxa aad u hormariyo wado ganacsi aad wada haysan ganacsi ma noqonayo. weli xoosha ku jirnaa meeshaan waxaa la dhahaa shiiqi waa la yaqaanaa rusheey ay dadka dhahaan meesha looga leexanayo waayo. qofkii arkay waxa waaye 9 ilaa iyo meelaha laamiyaasha loo sameeyay markaa soo marto iyo markaa soo marto xoosh way kala duwan tahay. waxay kala tahay gaafi kaleey wadada waa aad iyo aad u rafo tahay. raftaana macnaha aan ku soconaa weli raftaan ku soconaa dabeelayaasha ugu caansan waa shiiqa shuqrashee la yiraahdo oo dadka quraanka saaro ayaa ugu caansan meeshaan oo meel walba ku sugan xoosh. laakiin markii laami la saaro maanta markaan saan nigu soo duubo markii laamiga lagu bilaabana waa soo duubayaa ilaahay idmo oo waa ka warbixinayaa. meeshaan waxa waaye kale luuqan waxaa degan xanaano laamiga oo dabaq dheera oo la sheegi karo halkaas dabaq bisha aan ugu jeedaa ilaa hadda wax kale aan ugu jeedo ma lahan. suuq liif soo galnaa dadka way yaqaanaan suuq liif waa waxay macnaha magac baxay waagii oo dagaalada meel waxay ahayd liif badan oo dagaal ka socday maadaama liif ay tahay suuq yar luuq ku jiro liifka laga gibnaayo saas magac ugu baxay magaca suuq liif la yiraahdo. hal ajiib leedahay oo weyn waa kasaa halkaas ajiib leedahay wax kale oo ajiib oo iska kaalmo yar oo iska shidaalka iska yarna waa iska yaalaan laamiga geesaha.
halkan suuq lifka lagu sheegay intaan waa suuqeeda dhanba suuq lifka lagu sheegay intaan waa meel kale ma ahan wixii ka dambeeyay kasa meesha u shidan oo waxa waaye shirkadii Samtel shirkadii Hormuud xalwada boqolsoon isku taalo waa meelaha oo ugu shidan wixii inta ka dambeeyay waxa waaye iska caadi ganacsiga badan ma laha ganacsiga intaas ku eka wixii waqbaara waa soo socotinayna waxaan noo balna maalintii kale aan noo balna oo laami la saaro oo meeshaan oo كلير لامي له سيدة دبكة مدو لا يسوق وين وكلا وبحنت كسب بيجي وكلا أيضا كسب بحنايا لكن ما أنتي شوفي يبري سيدة نقنيسو لين الله بكرة هاي وعن قلينا هذا سوقي فاصل كسب بحني وعن قلينا سلقي كالبيت سلقي كالبيت لقي البلد قلينا دي عرضان أكوال يقانا بدتكو يقانا عرضان ده قفل بوديك رماها وحوايو سلقي وايو سلقي وايو قلبت الباك اللي يقلا وايو برحدي هاجت المشان هذا واكا سان على قدتي برحدي على لبابي على لوريجي سلقي مش اللي يقلا هذا سانا نقبلنا إن شاء الله وقت دنبا إيو كل دنبا وحي سلام